wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah waxay wasaaraddu go-aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. maxaa yeele macquul ma aha imtixaan saddex maalina imtixaanku socday 6 maadana waa la qaaday 6daba suuqa yiileen hal meelayna ka wada imaanahayn. macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaha go-aan waxay gaartay inay fashiliso. meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. waxay aad nasiib daro in imtixaanka ummadda soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo weliba bil ramadaan aaday nasiib daro u tahay. waxaa nasiib daraa in waalidiintii qaarkood ay ka qeyb galeen iibinta imtixaanaadkaas. waxaa nasiib daraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. haddaba wasaaraddu waxay go-aankaasi gaartay imtixaanka berito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay. imtixaan jiro ma aha. haddii eebbe idmo imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27 bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31 bisha, 5taas maalin uu socon doonaa. wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. waxaa markan suurogel noqon doono 5taas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin.